وزارة caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku qabatay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose shir weynaha toddobaad oo diirada lagu saarayo waxyaabaha u qabsamay sanadkii tagay wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ku saabsan horumarinta caafimaadka shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka koowaad ee Jubbaland mudane Maxamuud Sayid Aadan masuuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland madaxda hay'adaha caafimaadka ee ka howlgala dowlad goboleedka Jubbaland iyo waliba ururada caafimaadka ugu horeen waxaa shirkani ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland Ismaaciil Axmed Garas iyo waliba mas-uuliyiinta kala duwanaa ee ka soo qayb galay waxaana diirada saareen in muddada uu ka soconayo shirkani intiisa badan diirada lagu saarayo waxyaabaha u qabsamay sanadkii tagay wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo higsiga ay leeyihiin waxyaalaha aan rabo sanadka soo socda insha Allah tacaala inay wasaaraddu qabsato أولاً waxaa noo ah oo aan rabaa inaan hay'adaha bawadaadka la wasaaradda caafimaadka iyo madaxda dawladda Jubbaland hoggaansiyo waxaan rabnaa oo wasaaradda qorsheheeda wasaaraddu inay la wareegto dhammaan xarumaha caafimaadka dawladdu leedahay oo ay noqoto iyadu cidda iska leh taa waxaan ka wadaa in la sameeyo registration hay-adaha macnaha xarumaha oo dhan D2-ooda lasoo qaado horta bal dadka inaynu ka khaldamin xaruntan in xarun caafimaad oo dawladdu leedahay tahay in la caddeeyo taa waxaa kaloo ii raacda xarumaha caafimaadka wasaaraddu kuma shaqeynayso iyadu shaqaalaha wasaaradda loo dirmaayo hay-ad baa ku shaqeynaysay haddana way ku shaqeynaysaa hay-aduhu xarun walba oo caafimaad wuxuu qabtaa services adeegyo badan oo caafimaad isku jira daawaa dad laga siiyaa kuwa nutrition laga siiyaa kuwa services kale adeegyo kale loogu qabtaa haddii hay-adda dhulka guriga dowladda xaruntaas dowladdu leedahay hay-adda isticmaalaysaa haddii ay hal adeeg ku bixiso oo aysan awoodin labada adeega saddexda adeega oo kale oo lagu qaban lahaa inay qabato wasaaraddu waxay xaq u leedahay inay keento hay-ad kale oo ugu shaqeysa ummadda xaruntaas waan bogaadinaynaa waxyaalihii laga soo sheekeeyey oo wasaaraddu ay qabatay oo ay ugu dambeysay dhismahan dhismayaashan oo wasaaraddu ay leedahay saad ogtihiin caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha oo waxyaalaha bulshadu ay u baahan tahay dowladnimadu inay dowladdu ay kabto oo ay waxtarto mudane maxamuud sayid aadan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka jubbaland oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa ku ammaanay madaxda wasaaradda caafimaadka inay kaalin weyn ay ka qaateen horumarinta caafimaadka guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedka jubbaland wasaaraddan hore u socotaa adeegga ay bulshadeenu u hayso waa lafdhabar caafimaadkana cidna loogama shakeynaya ilaahay baa bixiyo laakiin bini-aadamkana way la tacaalaan oo talooyinna waa la siisiyaa daawooyin la sameeyey oo dadka kaalmaad u noqdana waa lagula tacaalaa oo ay ka bilaabanayso waxyaalaha daruuriga ah sida biyaha lala cabo in la helaba biyo nadiifa oo caafimaadka wax ka tiri karo halkaasay ka soo bilaabataa asaaskeeda waa wasaarad aad iyo aad muhiim noogu ah marka waxaan u mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda hogaaminayo iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda heer kastoo ay joogaan sida ay u yihiin dad diyaarsan oo naga daboolaya baahidaas bulshadeenna khadar iimaan dhaqane warbaahinta qaranka Kismaayo.